وبركاته داوود يال هلكني وحرنت دخي سي ان كسو دوادا وروخي نغ سو غاري دلكي دافا عالمكا وندي نخريو انيغو حسن مختار احمد وايلكا اينو كوبلونه مدحوينها جمهوريه فدرالكا سوماليا مدني محمد عبد الله فرماجو ايا قابلي وفد السرى وكسودا ميدوغا افريكا اي ايغاد رزارها سوماليا مدني حسن علي خيرنا وحاو كلن كلا قاتاي مغالدا دوسمريب gudiga dib u heshiisiinta galmudo dhanka kale warkeena waxaad ku maqleysaan oo kamida aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo akhrintii labaad meel mariyay sharci qoseya mihnadayaasha caafimaadka qodobadaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada saraakti maqal wanaagsan marka leh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu qaabilay wafdi sare oo ka socda midowga afriko iyo igaad waxana ka warbixinaya wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga wafdi ballaaran oo ka kooban saddex xubnood oo hoggaaminayo madaxweynaha hore ee South Africa Thabo Mbeki oo ahna gudoomiyaha waxa loo yaqaano panelka AU High Level Panel for Implementation oo hadda u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo dalalka Geeska Afrika iyo dalalka ku meersan Badda Cas iyo Khaliijka Cadan wafdigu laba bari ayuu dalka joogayaa ujeedada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekaystaan arrimaha la xiriira amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliijka Cadan ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Afrika iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira waxay kooxdu sameyn doontaa baaritaan saddex qaybood oo saddexda madaxo aan sheegay ama saddexda mowduuc aan sheegay ku saabsan waxaa la socday iyaga khubaro Soomaaliya oo qaarkood ka qayb galaya cilmi baarista arrinta ku aadan waxayna rabaan inay dawladda Soomaaliya oo dalka labaad oo ay booqdaan Kenya soo boqdeen awl geeska Afrika iyo dalalka khaliijkana waa ku wareegi doonaan ama daliilka Badda Cas ku teedsan iyo Khaliijka Cadan waxay doonayaan inay arrimahaas baaritaan cilmiya ka sameeyaan ka bacdina ay tala ka soo saaraan loo gudbinayo ururka midowga Afrika wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo in muddo ku sugnaa galmudug ayaa waxa uu kulan la qaatay gudiga la magacaabay ee dib u heshiisiinta galmudug wasaaraha ayaa khudbad dheer u jeediyay asaga oo dardaaran u muujiyay markaasii uu jeedinayay dadka uu la hadlay waxana hadaladiisa kamid aha marka ugu horeeyso horta waad ku soo dhaweeyneena waxaan leenahay ku soo dhawaada xilkan Allah idin la qabto waad ku dhameynayna waxaan aaminsanahay ina ogtihiin sida aad maantaba wasaaradda arrimaha gudaha kala munaaqashoteen iyo dadka la kulanteen howlaha idin hor yaala ahamiyadda ay leeyihiin iyo tiradooda intay la'eg tahay laakiin annaga maantay waajiba naga dhacay waajibka naga dhacay waxa uu yahay shaqadii annaga kaligeena la ku ogaa gacmaha la idin soo geliyay hadda in la isu keeno dadka reer galmudug dhammaantood loo fidiyo gogol ay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan wax walbo tabasho ay qabaan laakiin gogosha ay ahaato tii u gogol xaaraysay in gogol rasmi ah la sameeyo oo ah in dowlad la dhiso dowlad loo wada dhan yahay nidaam cadaalad ah ku dhisan
هدف كيدو ياي إنا يذكر الجلم اللي بدك كسرته بحس أديجيو سببت إدين كل إدين كدرت رجع دمر وعي تغيرت كو إنا من سنة إنا ليه ذي خفرت دلوقت هلا جلي شيء إنا ذوشن دادي سان لبو إنا تين ضد صوماليات oo reer galmudug ay aqbalayaan wajiyadooda saddex sidaad sheegteen in aad tiin dad hadda shaqadooda ay tahay inay wax hagaajiyaan oo iyagu halkan aan dan ka raadinayn iyo tan ugu dambeysa idinka laftiinu inaad aaminsan tihiin shaqadani inay gobolkana muhiim u tahay dalkana muhiim u tahay idinkii anagana muhiim loo tahay kulliga macnaheedu waxay tahay sida idinku aad u shaqeysaan ayay ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka galmudug ay u ekaato sida la idinla shaqeeyo ayay ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka galmudug u ekaan doonto sida dadka reer galmudug idinkaga faa'iidaystaan iyo maamulka ayay u ekaan doontaa galmudug mustaqbalka dadka reer galmudug oo anigu inta aan joogay aan ku soo arkay meel walba niyadoodu waa niyad furan hammigoodu cirkuu joogaa rajadoodu waa rajo sarreysa mas-uuliyad weynaana saaran kulligeen marka qof walboo halkan fadhiday qof walboona daawanayo qof walboo soomaaliyeed ama galmudug ah ma ahaanin gaar ahaan kuwa mas-uuliyadda hadda loo dhiibay wiilal iyo gabdho soomaaliyeed oo aaminsanaa rajadu inay daciif tahay ayaa rajadoodii kor u kacday inay rumowdo rajadaas shaqadeeda idinkaa la idiin dhiibay waxaan rabaa markii inaan la yareysan hawshan iyadaa dowladda federaalku waxay idin siinaysaa wax walbo caawinaad u baahan tihiin waxaa laidin kaalmeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay idinla joogto idinla shaqeyso waxaanu ku kaalmeynay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga inay idinla joogaan idinla shaqeeyaan waxaanu ku kaalmeynay uguna baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda halkan oo shaqadoodu ay tahay deegaanadooda inay nabadeeyaan inay iyaguna qeyb ka noqdaan shaqadaad haysaan iyo qof walba oo danaynaysa in shaqadani ay miro dhal noqoto inay gacan idin siiso laakiin cidda la rabo dhaqankeeda in laga barto hadalkeeda in laga barto shaqadeeda in laga barto isu sabirka in laga barto isu soo jiida dadka laga barto waa cidda loo xil saaray inay dadka isu keento si adeegyada looga baahan yahayna loo bixiyo dadka soomaaliyeed oo galmudug degan oo cadowgu ku habsadana nidaamkaasu uga caawiyo siday isaga dulqaadi lahaayeen waa idinku sinnay marka buugaama dheer annaga marka haddii odayaashii yimaadeen aniga iyo sheekh shaakir meel libaax soo galay lo ma joogeyso inaan meeshan isaga tagnay noqonaysaa ma dhow shaqadanaan idinka idin ku soo wareejino aniga iyo dhallinyarada iyo waayeelka reer galmudugba rajo badanaan qabnaa wax badanaana noo muuqda wixii noo muuqdana idinkaa idinku aaminay mirihii aan guro lahayn idinkaa idinka rabnaa waa mahadsantiin wasalaamu calaykum golaha sare ee baarlamaanka soomaaliyana waxa ay akhrintii labaad mariyeen hindisa sharciyeedka mihiladlayaasha caafimaadka marxaladaha uu soo maray hindisa sharciyeedkan golaha mixnayaasha caafimaadka qaranka 28-dii bishii abriil ilaa 2-dii bishii shanaad 2019-kii guddigu isaga oo kaashanaya garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyey hindisa sharciyeedka isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindisa sharciyeedka marka uu gebagabeeyey
akhrinta guddigu wuxuu isla gartay in loo yeero wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada si wax looga weydiiyo hindisi sharciyeedka meelaha cadeymaha u baahan. Qodobka shanaad ee nuqulka golaha shacabka oo ciwaankiisu ahaa tirada golaha ayaa laga dhigay qodobka saddexaad ee nuqulka aqalka sare, iyada oo ciwaanka oo loo bedelay ciwaanka waxaa loo bedelay dhismaha golaha mihnadalayaasha caafimaadka qaranka. Dabcan si nuxurka loo toosiyo talooyinkii lasoo jeediyeena dadkii soo jeediyey inay iyaga naftooduna soo ururiyaan, su-aalihii laydin weydiiyeyna aada soo ururisaan, oo markaasi berri haddii aan la yidhaahdo waxaan filayaa ururintaasi waqti badan qaadan maysaan filayaa. Talooyin muhiima ayaa lasoo jeediyey. Talooyinkaa muhiimkaa dadkii soo jeediyey iyaga oo qoraalo urursan inay idin keenaan. Intaasi waxaa inooga dhan warkii barqanimo oon idin soo jeedinaya anigu waa Xasan Mukhtaar Axmed waayeelka, tan iyo warkankii saxiga nabadeyo.